ugu horeen asi khaatumo madaxda hadda joogta xukunka mudaxiladkoodu waa laba soro sanad waa tagay laba biloodna waa raaday waxa hadda harsan waa 10 bilood sida lagu yaqaan maamulada kale waxa way Soomaaliya marka sanadka ugu dambeeya elections la soo dhow yahay siyaasad baa la kala riixdaa qolo waa qolo damacaynaysa inay xukunka la wareegto oo ay tartanto qolana waa qolo qolo kala dhisaysa oo taageerayaal ah waxaan rabaa inaan idii xaqiijiyo haddaad aragtaan wixii loo gaaro November iyo December wixii ka dambeeya siyaasado fara badan oo arrimaha SSC khaatumaa Star Warway ha ku khalkhalin waxaanu ku jirnaa ama aynu gelinnaa maalmihii ama birihii transitionka ee kala guurka SSC khaatumo sanadkii hore soo qaadatay sanadkana waa sanadkii haddii la kuur electionka iyo kala guurka dabcan sunnaha dowladnimo ayaa ah dadku yaanu u arkin marka yaanu ka sasin yaani wax weyn u arkin maamulada marka fiirisid iyo Soomaaliya iyo dowlad goboleedada sanadka ugu dambeeya xilli doorasho la galaa kala guur baa la galaa marka waa la isu gurguuraa laakiin mid ogaad hal qodob laga mideysan yahay halka qodob laga mideysan yahay waa jiritaanka dowladda SSC khaatum dadkuna taafta ogaadaan khaatum inay dowlad goboleed tahay calan leh dal iyo deegaan maamusho taasi kuwa hadda xukunka jooga madaxweyne fariin uu gaaminayo kuwa hadda kampeenka wadaba waxaan qariyay ma jirto kampeenka kuwa wadaba waxa weeye la kuurayay qodobka waa ka midaysan yihiin taas horta waa qodob yaan lagu kadsoomin wax weyn yaan loo arag yaan cabsi badan la muujin aragtida SSC khaatumo iyo jiritaankeedu waa xaglag gel wax gunti la geliyay ka weyn waa waxaan cidna qarin karin waa waxaan la dafiri karin taas horta waa qodob weeye waayo waxaa ilaashanaya dhalinyaradii u soo jabhadaysay intii dhimatay shahiiday intii ka hadhay baa haddii la huurayay ilaashanaysa hooyooyin baa say u qaaday magaalooyin baa u burburay rag baa xubnahooda ku waayay marka ha ka walwalina in qolo si yaro fudud ay ula guurto ama ay haddii lagu majaxaabiso qodobkaas horta waa qodob qodobka la xog ayaa siinayaa isamada golaha sare ee dhaqanka SSC khaatumo waxay dhawaan sameyn doonaan in shirkii lagu balansaraa waxa weeye waliyaha hartugu ama budlaane khaatumo lagu kala saaray ee kala guurka hartii isugu imaanayay waxaa la gorfeeyay oo la qorsheeyay oo laga tashtay in waxa weeye shirkaasi ay qabtaan reer SSC khaatumo oo ay gogosha dhigaan hartii kalena ugu yimaadaan halkaana lagu kala guro maamulada SSC khaatumo iyo Puntland arrintaasi waxa weeye process ahaan badankeedu way soo dhamaatay dhawaan baana ismada golaha sare dhaqanka SSC khaatumo ay si wada jira ay ugu dhawaaqi doonaan maalinta goobta iyo waqtiga insha Allah ta'ala oo shirkaasi dhici doono badankiisu soo dhamaaday tirooyinka waa soo dhamaaday ismada oo hadda kala yara maqan oo qaar safarro hawlo shaqo ku kala maqan yihiin unbaa la wada sugaya markay yimaadaan sida la filayo maalinkaasi iclaamin doonaan in shirkaasi harti isugu imaan doono in badan baa la sugay shirkaasi dadku isweydiinayaan waxa weeye aragtiyo kala duwan dadku ka dhiibteen shirkaas waa soo haya taas waa qodob kale ismada dadku aad baa waxaan codsanayaa muuqaalkan ismada xataa in la gaarsiiyo dad badan baa la soo xireeray xaqiiq markaan idiin sheego dadku waxay ka cabanayaan ismadeenni xukunka iyo hoggaanka ku haysta maamulkii SSC khaatumo ee ayagu dhiseen waxaa intaa la arkaa deegaankeenna markaad fiirisid maalmaha ay hadlaan qoliyaha ismadu waxa uu cabsi badan iyo walwal badan ku abuuraa bulshada reer SSC khaatumo wixii loo soo halgamay iyo wixii la soo maray marka waxaa gasha cabsi horta Soomaaliya meel ism ka taliyo ma jirto nin Allah ya raxmaha Allah uu naxariistay la yiraahdo Dulqarnayn ayaa kelmad xikmad la ka tagay
wuxuu Soomaaliya wareeg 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 meel batay wiliya maartay meel isim ka taliyo waa ma yeeway ismada waxaan leeyahay ismo waxaad karaamo iyo sharaf ku leedihiin waxaad milgo ku leedihiin shaqadu inta ay idinkaydi joogto ama ay gacmihiina ku jirto ama la idigmaday inaad ku koobnaata oo maxay tahay nidaamkan dowladisku waxaa gacanta ku haya xukuumadda khaatumo dowladda SSC khaatumo ayaa gacanta ku haysa meel aad ka soo galeysaan haday SSC khaatumo gool u baahatahay haday dukad u baahanahay maamulka ay xilsaaranta arintaasii dhaqanku waa ka gaar weyn hadii inagu soo duusho hadii ay dhaleel timaado hadii qolo inay gacan bidhaynayso taana maamul baynu sameynay maamulka ka hadlo marka waxaad moodaa shaqadii maamulku inaad gacmaha kula jirtaan oo aad soo farageliseen Soomaalidu waxay tiraahdaa qoori fagaar ay ku wada hadashaa ismow isu sii khaatumo shacabigeedii way idinka cabanayaan waana idinka raysteen waana idin dhibsadeen waxaana idin qarinay ma jirto badankiina saaxiib bay nahay gaarna way idinla soo xiriira fariintan babligeedii ka leeyahay baana babar barefahaan idinku sheegay ammaan la ii soo dhiibanayay idin waxa way gudbiye waa muhiim weyn dadkeenu xilliyo kala duwan bay crisis soo galeen dhibaatooyin badan bay soo mareen maanta ma qaadi karaan waxa way hadaa la kuur hadalo aad miidiyaha iska tiraadaan miidiyaha hadaladii way ku bataan la yiraahdo garaad baa hadlay garaad siyaasad kama hadli karo siyaasadda waxaan u sameysanay madax oo hoggaan baan u sameysanay hoggaanka looga tabeeyo ayay ku fiican tahay ayay ku haboonto idinka hadda haddaan ma idin tusaaleeyo ismo abaalka ugu weyn baan idinku leenahay haddaanu shacabka reer SSC khaatumo sababtu waxa weeye idinkoo blog isku haya oo aan cidba waxba idin weydiin oo aan tala gacmihiina ku jirin waxa laabta xabada u dhigtay ee naftooda u huray ee waxa weeye laabta garacday ee waxa weeye dhishiikaha madaxa u dhigtay jamaahiir waa dhalinyaro weeye waa la isu kiin tolay waa la isu kiin kaanay waxaa dhiminayay jamaahiirii dhalinyaro ahaayeen waxay idii dagaalamayeen dhalinyaro ahaayeen waxay ku dagaalamayeen iyo waxay waxa way u soo jabhadeeyeen iyo waxay isu kiin keeneen idinkoo aan mimir salaama jirin hadda inaad dhayadheel ka dhigataan oo aa shacabkii waxa way wareerisa ku xidhaan cidiidi ka ogolaanaysa ma jirto hadda mogt xurmo iyo sharaf baan idii haynaa soomaalida maanta dhaqanka la xurmeeyo ee saameynta leh ee waxa weeye haddii la yiraahdo garad hebel ma taqaana soomaali dhow ay wada garanayso wax badan oo wanaagsan la idinku xasuusto ruuxaasi dhalinyarada sababtay waxay u sameeyeen waxa weeye waxay raadinayeen waa dowladda SSC khaatumo nidaamka dowladnimadu waxa weeye dhaqanku beelaha iyo heshiisiinta beelaha iyo magaca loo kala qaaday arrimahaasa loo xilsaaraa shaqadoodu waa taa weeye hase yeeshee ma ay ahaa inay siyaasad farax la galaan siyaasaddu idinka waxaa loo baahan yahay inaad dhex ka noqotaan wixii la idinka maarmi waayo ama dhaliil oo muuqato oo aada qabtaan ama aragti ah oo madaxweyne fadhiyo lascaanood midila joogaa madaxtooyada waad garanaysaan uta u gudbiya miidiyahana soo farsanaysaan dadku isku duruuf maaha qaar baa macaan qaba qaar baa dhiikar qaba qaar baa xanuuno kala duwan qaba dadku cabaas oo kale maaha cabaas oo kale maaho xoogaalo meel walba telefoon u diri karo cid kastoo madaxa heli kara ma aha dadka qaaran waxa weeye haddii la kuuraya intaaba heli karin baa jira oo markay maqlaan garaad baa hadlay naxaya waryaa laydinka nahan ismo yaan ummaddu idinka nahan yaan laydinka raysan arrimaha miidiyaha baarka ka gala oo ka nasta oo ummadda waxa weeye haddii laydii salaado oo laydii soomo oo waxa weeye laydii haddii la kuuraya laydii adimo oo aad ummad islaama tihiin war ummaddani intay dhib soo qaadi kartay soo qaaday ilaahay baa idinku dheersheeyey haddiiba aragti aad qabtaan haddiiba aad waxa weeye wax isluugteen example oo kale waxa dar isma ishaya waan ognahay ma jirto kul waa walaal la wada xiriira laakiin waxaa muuddaa in xoogaha miidiyaha un adabtar aad la samayseen ruuxi aragti aad qabtaan madaxweyne fadhiyo lasocod joogo lasocod u taga weydiista war maxaa khaldan wax hage la socdaa
اسم سياسات كهل كر حاشا وكدحونا كلمة تسوى تسوي أرنت كلام ور أمد يدب أنا فلانس ور لان جاب أردن قران قفو أردن يري ير أردن مركي أركان قرات كاجب الله قرات كاجب الله حاجة كده فا ور كفتك هنا جحرنا كفتك هنا جمعنا كفتك هنا جحرنا وحرير كاجا يقيس كاجا يمامل كاجا خاتمه يلو كاجا سمع درة كنا قرصة أو باو كنا قرصة أو عروت ترى الحوي يدك هاي أو حوي كفتك وقعد بكرة ورا هذا وعكو هذا ها موت كجل دتك هاي سياسة دائرة إجمن عيون الدين مرك يديك ينسو قاعد سما أو اللي يديك ما يربو وياه ورا فاين بليدهم وحد إسكو سو جيسين يوحد كل شيء سين إسكو تجا هدي له أفاين كنا هالو أفاين كنا أجيبه ها لكن هدي له كذا هيبل بعض كراد كلا كتب هذا إذا كو أسهم بالسوق حنية برعاد وبدن بنولنا المدرياله اسمه إلهي بني دي كل هالشيء هذا ده الدعاء دور إنسان أو ولا شيء هالك كوشي هي ذي أن إيه يروح احترام يرسمك تو إنسان ورميد يعني كفريست مود جرا ما مل كاس فرع وقال ما مل كل ميدان لي ما ملو تتكو حي إيرين يعني ما هي اسمه ذاك اللي ويدك وي سبت هو إدى اللودي بيشي هينتا دون إنه ما أسي خاتم ويدك وي حقي إذا كان مرايا هذا اللدو السماء ده رتو شجع ناش أنا إذا كان مامل كا إذا كان يدي دورت إدى أباهن إنه وحكة قبطه ويدك وي السماء ده سوي رتو شجع دون أخذ يا بان أدا حد أدا دفتر وي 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 وادكتا دون ده ناخذ يا بان تاي وقد ما وديتها واجبات هنا قصدا هاي تحصل وقتها ما ملك الحكومة أيا أدرى يعني إن شاء الله تعالى ما هو سوق ما جبيني يعني لما أنا بشير يا سلمى لو رح بين كورن بهي وقت بشير ولا سود داي دمين بلو سود داي هو يدو هبرج على حاس كيسينو ما جبر هبرج على مركي لسود داي هبين كي مين كلو سود داي هو يدو حلو قصدا ويدو كسر شكل فرديان متاجر مدحونا فرديا كبرو جواد ما شاء الله وي كبرو وقبو بعد تور ماشى كم من نجادي كره برو كايجي نجي ها وصبح صوب جورين جروا يمدين مركي دم ما تروح لوسو دوي مجال الله سبحانه